dabcan waxaa halkan ka bilaabmaya barnaamijka aan ka codsanay saad u jeedaan oo ay noo ogolaadeen dayxada nuursho iyo farxi inaanu halka kula wadaagno dadweynaha kusoo dhawaada barnaamijkan toddobaadkan fankiga suugaanta anigu waa maxamed shiine dabcan waxaad kala socon doontaan tv-ga puntland soo dhawo mar kale eedeex waxaan ku weydiiyey barnaamijka ma fankii suugaanta farxiya ma heystee mase wax kalaa la jira fanaankeena dayax dalnuursho baa halkan noogu martaa iyo gacalisadiisa dabcan oo iyadana aanu bartan kula kulanay si kadiisa baanu kula kulan weliba waxay naga ogolaadeen inaan dadweynaha halkan kula wadaagno barnaamijka toddobaadkani dayax aad baan ku mahad celinayna waqtiga qiimaha badan aad nala wadaagtay soo dhow wayahay halkaasaan kas bilaabaynaa su-aalaheena kama marmi karo oo dadweynuhu markay arkaan labadiina arkaanba maxaa ninka dhex marsiiyelaakiin waxaan kasoo qaadaynaa nin marta oo xaafadda ku marta fanaan dhalinyara baa tahay magaalada muqdisho fanaaninta xilligan ugu muhiimsan dabcan oo dadka soomaaliyeed ay ku madadaala hadday noqon lahayd waqtigooda ay ku qaataan goormaad dareentay inaad dabcan dadweynuhu ay ku dhigi karaan fanaan dayaxda nuursho intaad soo istaagtay goob aad dadweyne qancin karaysa wallaahi waqtigaasaan dareemay si gooniya kuma dhihi karo oo ilaa markaa yaraa aniga waa iskaysiisi jiray dadka waxaan ahaa heesaha kale ee la qaaday iska qaado oo iska jecelo fankaas uun iska jecel laakiin waqtigii ugu horreysay ee aan heesteedii ugu horreysay soo qaaday ee weliba youtube la geeyey ee dadku arkeen markaas baa inaan fanaan noqon karo heesi kale dad idaawan karaan markaas keliyaan ogaaday dadku markaan fiirino waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida deg deg a bulshada uga gadmay dabcan oo waxaa jira fanaaniinta muddo badan soo heysay baa jira oo dabcan marka la fiiriyo qofka sumcanta uu ku dhex leeyahay dadweynaha lagu qiimeeya heesta kugu horreysay oo dabcan dadweynuhu la qabsadeen fankaaga waxay ahayd waxaa la yidhahdaa magan waxaa sameeyey abwaan aanad saaxiib u nahay oo aan ugu mahad celinayo sababta uu heeskaas ii siiyeyna waxay ahayd aniga u tagay dee uu ka dalbaday inuu hees i siiyo eradii laxanka isagaa sameeyey isaga iyo ninkii muusigii i tuma oo la yidhahdo macalinkayga ahaa ustaad bukur aad baan ugu mahad celinaa labadaasba aad iyo aad aniguna waan salaamaynaa dabcan su-aalu keligaa maaha oo farxiyo isu gudbi doona laakiin marka aan fiirino dabcan waalidka ubadkooda way kala jecel yihiin oo waa say u kala qiimeeyaan iyo meesha kaga yaallaan heesaaga ma kala jecesha anigu wallaahi heysayga hore uma kala jeclaan laakiin haddaan kala jeclaan doonaa waa wixii hadda ka dambeeyad waa kaasa waxaan ugu jeclaan doonaa hees aan farxiyo usoo qaadi rabo mardhow aad iyo aad su-aashan soo wada weeye dabcan hordhaceedii farciga ku mahad celin waqtiga qiimaha badan waxaa ku dul fadhiya maanta caawa aan dhahay dayax baa ku dul fadhiya aniguna inaan halkan idinla joogo aad baan ugu faraxsanaa xilliyada marmarka qaarkood aad yara dareemaysid in xaajigu maqan yahay oo isku madadaalaysa balse aad u xasuusatid inaad codkiisii iyo dhegaysatid oo bal xusuus kaara ay ku samaysa haa waa dhegeystaa heesiise heesu hadda kore ii qaada intaa xiriirka lahayn
dhigista inta badan taas aan ugu jeclahay haddana waxa ka sii jeclaan doonaa midooda isooda aniga gabadheedoodan aan ugu mahadcelinayna aad baan ugu faraxsanahay waa sugina marmarka qaarkood farxiyo dabcan waan dareemi karaa oo bulshada ila dareemi kartaa dabcan lamaane wanaagsan oo dhanka qoyska laftigiisa dhanka xiriirka jacaylka iyo baraha bulshada ama cid inaysan ka daasoonayna marmarka qaarkood waxyaaba kadis ma jiraan oo aada odagaaga ugu talagashay bi aad kadis uga dhigtid way jiraan isagaan og babliguma laga dhigi karo aad iyo aad aad iyo aad waxaan soo laabanay marka dayax waan soo laabanay dabcan su'aalaha ugu badan dee labadeenna unbaa bana dhex mara doonaane marowduna gob joog bay ka tahaydayxow dabcan dad qof markuu fanka ku soo biiraya ama wax ku abuuran oo markiisi ugu horeyso dhallinyarada ahaa buu iska jecel yahay ama qoys wuxuu ka soo jeedaa inta faneedoo dee qoyska ah marba qaabka fanka haddaad dib ugu laabatid siyaabaha u adeeg kuu soo gaaday wallaahi way jiraan dad fanaaniin fanka dhexla awoogood ama aabahood ama hooyadood ama ayeyadood fanaan ahaan jirta markoodii hore laakiin aniga fir iyo faracba fan iima gelin faamilkaygana markaa fanka soo gala dagaalka ila galeen ilaa hadda looma kala harin baa la taagan yahay dabcan qofka markuu dhalinyar yahay dayxow way iska badantaa caqabadaha iyo kasoo wajaho taas waa wada ognahay waxaan kuweydiinayaa su'aashii aan weydiiyey farxiyo aan weydiiyey marmarka qaarkood ma jira waxyaabo farxad oo inta aad adigu jaaniska aad haysid waxyaaba aad ku madadaalatid oo aad haddaad doonto kusoo xasuusato farxiyo ma jira soo ma aha wallaahi ayadu xitaa anu haddaan sheegi lahaa teeda teedaa ka daranba waa secret waakaasaa soo ma bandhigi kara hadhow khaas baa kugu sheegi doona ade dadkao dhan baa naga baran doonaway hadee dabcan dadweynuhada badan uma baahne aan bal jag ka siino hurdada ka tuurnay mid ka mid a heesahaaga dabcan waxaan soo qaban lahaa heesti kugu horeysay oo dabcan saamaynta badan kugu yeelatay teba ahayd heestaas waxaa waaye magan magan waa heestii ugu horeysay hayerayadii laxanka waxaa iska leh nin aan abwaankayga aada saaxiib u nahay baashi maxamuud macalin muusiga waxaa tumay maxaa la ii sheeg muusigistii ugu horreeyay muusiga ii tumo macalin bukur waana uga mahadcelinayaa codka iyo farsamada iyo wax dhan waxaa isku dabariday cumar mooye abuukarna leeyaa adiguna codkaagii halaasiga lahaa intaad ula tagtay meel ugaga soo hadhee waxaan soo qaban doonaa heesta magan iyo weliba codkii halaasiga lahaa ee dayaxa dal nuurshe ee gabogasho wanaagsan adigo maciine
heestaas dad badan bay saameyn doontaa, laakiin weliba qaabka kheyrada leh aad ku qaadis weliba waxaad moodaa dadka jecel leedahay inay si gaar u saameyn doonto. Dabcan erayada iyo heesta ku jirtana abwaanka sameeyey baad garanaya waxyaabaha aad iyo aad iyo waxyaaba ay taabanayaan. Dayax, markaan fiirino haddii maanta aan ku dhaho meel ku noolo, waxgee ku noolaan? Ana soomaaha meel ku nooro haddii la yidhahdo soomaaliya ku nooro baa ileeda. Meesha labaadaanan ogeyn haddaa ay weydiinayso. Meesha koowaad anigu waa soomaaliya, soomaaliya jeclaa inaan ku noolaado Muqdisho. Waa ku faraxsan weliba inaad ilaa hadda ku nooshahay. Fanaaniinta hobollada da'da yar oo kasoo kiciya dadka madadaalada Muqdisho, dabcan waqtiga dadku fanku wuxuu ka qayb qaataa dadka moralkooda iyo waqtiga niyadooda in dib loo dhiso. Marka aan fiirino dayax, dabcan fanaanku marka uu fanka kusoo biray caqabadu way iska badan yihin. Markaan dhanka family ka tagno, fanka laftigiisa way iska badan yihin. Qof ma jiraa markaad xasuusatid aas dhahdo qofkaas meesha uu joogo maanta waa inaad gaadhaa fanaanintii hore ahaa? Soomaaha, walaahi anigu horta fanaanintii hore waan jeclaa, waanan qadariyaa, waanan taageeraa, waanan aqoonsanahay. Laakiin anigu maanta meeshan isleeyahay gaar fanaan soomaaliya weli ma gaarin. Waa kaasa xagga iyo Mareykan iyo meelaha ay wad ama xitaa Afrikadan igu sii dhex walaa meeshay gaareen. Aduu inaan fanka ka gaaro meel sare, meel macnaha la dhihi karo ama la taaban karo, la dhihi karo dayax alleylaha meeshuu gaaro waa meel loo baahnaa in la gaaro. Waa kadeed dadkeena soomaalidan waxaan u badannahay, maxaan la ii sheeg in fankii markii lasoo galo la fahmo, qaar baa iska fariista, qaar baa iska daaya, qaar baa sida caadiga anigu fanku waa wax maxaa lahaa ii sheeg yacni xabigeyga ah ee farxadeeda ee aan jeclahay inaan ku dhex jiro iska baashaalo. Marka waqtigii alla naga keena ma sheegin, laakiin inta kale aan ku jiro waxaan jeclahay in meel la taaban karo alla ilaahay la dhihi karo dayax meeshuu gaaro waxay ahayd meel in la gaaro mudneed inta heerkaas laga dhahay intaan ku dhex jiro. Dabcan marka loo eego waqtiga aad fanka saa'id u socon baxay fankaaga iyo hadda, waxaan ku rajayn doonaa waqtigaas inaad hadda meesha aad higsanayso inaad gaari doontid. Markaan fiirino waqtigaaga,
marka fanka laga tago waxyaabo kale oo aad kulmiso ma jira waqtigaaga oo hadbigaaga ma jira walaan fanka haddii ugu badato weegi saddex mar baan hooshiisa ku jiraa inta kale faamilkayga ma ku dhex noolahay faamilkayga aad iyo aad iyo gabadhayda qodan askiga farxiyay inay ku madadaalaan aad iyo aad masha Allah markan dooqaygaas soo qabto hees anoo waxaan jeclahay leeyahay kadiid kadiid miyaan dalbaday dabcan erayga waan ka dareemi karnaa oo kadeed waan ka dareemi karnaa si fiican erayada iyo laxanka iyo muusiga haddaad isracaysid laxanka waxaa iska lehna erayada waxaa iska lehna in la yiraahdo maslaxaaji ku nool carriga iyo maraykanka laxanka waxaa iska leh ustaad almulaxan alfanaan dee aan aaminsanahay Sayid Nur Gure Chinni Ishu Meerer Reer Nairobi ee idinka dhankiina aan aad ugu salaamayo kana mahad celinay sida quruxda badan markaas laxamo badan oo asag leeyahay qaada waa ii sharaf waan maasantaalay muusig waxa iska la macallinka aanay hadda waqtigan la joogay muusiga ii tumo Yusuf Muhammad Ibrahim Yusuf Subhaana dadku xisweydinayaan dabcan xubal cod halaas yaray baa tahay erayada hal iyo laba hadad hordhaca heesta kadiib kahi ibhe kol khore aashaqan kabade kureyste kaan ki hisaage ku shafiye kumana tabara ee dabcan waxaan ku soo dhawayn doonaa codkii halaas galaha ee dayax dal nuusha iyo heesta kadeed oo waliba aniga dooxayga ahay bixay kol hore aashaqan kabade ku reystay kaan ki hisaage ku shafiye kumanaan tabara kahi ibhay kol hore aashaqan kabade ku reystay kaan ki hisaage ku shafiye kumanaan tabara kayalay kolka sareeto wadnaha codki dhaxilay kashkiyo latanaan ku beeray maxaa yelay kaalintaadi kayalay kolka sareeto wadnaha codki dhaxilay Kashkiyo latanaan ku beeray Maxaa yelay kaalintaadi Makaba xod buu igeyo Koyaale buu ila dhex qaaday Kadeed miyaan dalbaday Kadeed miyaan dalbaday kaba hod buu igeyo qoyaale buu ila dhex qaaday kadeed miyaan dalbaday kadeed miyaan dalbaday
markaan arko
waa xamari iyo maay isku jiro ciyaarteeda waa xamari luqadeedana waa maay kala garata soomaaxan abwaan la yiraahdo dalmar waan heeskaas inuu isii ugu mahadcelinayo baan isii heeska laxanka waxaa saaray macalin qaaliye fanaan qaaliye dee dhankeenan annaga muqdisho markii la yiraahdo fanaaninteenan muqdisho mar walba la xamada iyo nala garab taagan ee baabaheena ah ustaad alkhaliifa aad baan ugu mahadcelinayaa muusigana dee ciiltirahayga anu si khaasa aanbu u ahaadee ciiltirahayga subxaay baa tuma wayahay heesta bardaale dabcan bardaale soma bardaale ubeed geega makiin bane baa la yidhahda bardaale ubeed geega makiin bane bardaalade barikal shay xamiinko badanka ka nuuro biimayo bardaalama bardaalama baare male baladliin hilaawa bardaalade bardaalade barikal shay xamiinko badanka ka nuuro biimayo bardaalama bardaalama darbaare male barbaari ariirintii bardaala roogdo bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina bari ariirintii bardaala roogto bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina bardaalade bardaalade barikal shay xamiinko badanka ka nuuro biimayo bardaalama bardaalama darbaare male baladliin hilaawa bardaalade bardaalade barikal shay xamiinko badanka ka nuuro biimayo bardaalama bardaalama darbaare male
barbari aririnti bardala rogdo barisi galab durmeda linku bogdane badki bardala ma barkale tuntina barbari aririnti bardala rogdo barisi galab durmeda linku bogdane badki bardala ma barkale tuntina way hey waxaan halka ka soo laaban doonaa dayxu heesti bardaale baan kaga soo laaban doonaa ay iyo wali codkaaga halaas ilaa baan kaga soo laaban doonaa ee dhanka mayga aad noogu leexisay ee qaybi ugu dambeeyay baan dayxu soo gaad aha bal salaantaada ugu dambeeyay Saciid aad kaga faa'iideysanaysaa yawe wallahi horta inta afgaali afma sunu ku hadashay waan salaamayaa hadiyad inta fahmays hadiyad waan salaamayaa dhammaan faamilkayga oo hooyaday ugu horreysa abbey ku xigo way xaaskay ku xogtay gabadheeda hooyo ku xogtay wixii ka soo haray walaalay waan salaamayaa dhammaan saaxiibadeeda asxaabteeda qaaliga waan salaamayaa ee meeshan ka joogan walaalkayga qaaliga ah ninka inta dhalinyaro aan la socdo ugu gaaban axmed baashi waan salaamayaa ninka inta dhalinyaro aan la socdo ama hadal ka soo laabta yaa ama hadal ka soo laabta haye kamda am ka soo laabtood ama ka soo laabtaa maya kama soo laabanay kaas iska daa kaas deeni la shala laga keenay ninka dhalinyaro inta la socdo ugu degan Cabdi Raxmaan waan salaamayaa asna gabadha my sister in law walaashe madumaashide Maryan Axmede waan salaamayaa iyadana ee intay la joogan dhamaan cameramanada Mr. Koronto waan salaamayaa fadka waan salaamayaa asaga aadna waan ku salaamayaa ana si khaas ah isku salaamayaa nafteedan aan Ilaahay ku isiiyay ku qanacsanahay iyaduna waan salaamayaa xaggas bay salaanta ku soo idwaan doontaa warbal iga raali ahaa fanaaniinta waan salaamayaa musishanada waan salaamayaa waxaan si khaas ah u salaamayaa Master Subhaaya way hay dayax anuuna waan ku mahadcelinaynaa si gaar ah ku mahadcelinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee farxadda leh aadna la wadaagtay kadiska ina magaalada Muqdisho kula kulanno adiga iyo Marwo farxiya waan salaamayna waqtiga qiimaha badan aadna siiyeen inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka Funki iyo Suugaanta ee Budland TV oo idinka imanaya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee dhanka kamerada waxaa si wada jir u hayay Fadka iyo Cabdiqaadir Koronto anigu ah Maxamed Sheen ayaa inaan ku weydiiyay su'aalaha Fadka iyo Koronto magacayn u ceeway bal ii fasiraad waxaan u taqaanaa miyo Fadkana maxaa u taqaanaa Korontana maxaa u taqaanaa Koronto horta waa korontadii dabki samaha ma dabba marka koronto naga duubay hadda caawa kaamirad naga duubay ma Cabdiqaadir koronto ka hormariyay kaas ee Cabdiqaadir inaan hormariyo samaha ay Cabdiqaadir aan soo dhaafnay bal fadka iyo fasal isaguna idegayso intaas baa isla fadhiyay intaas baa su'aal weydiinaysa waana ka jawaabay hal mar intaas su'aal weydiisan hoos maana fiirin aduna hoos fiirin fadka waxa sootuf magaca fadka waxaan u aqaanaa buuran ayilan samaha ayilanta iska daa ayilanta sorti ilaahay baa siiyay habar iyo oday baan ku dadaalay ee walaal si ay u caysaan la'dahay Cabdi Fitaax fadka dhe waye dabcan HR sidoo ugu heshay taasta ma garay in doonaan leh ya Cabdi Fitaax fadka iyo Cabdiqaad Koronto ayaa si wada jir kaamirooyinka u hayay anigu ah Maxamed Shiine ayaa idin la socodsiinaya waa Maxamed Shiine iyo Dayxadal Murshid ku dhaafaya nooli kulantay waxaan ku soo gabagabeyn doonaa dabcan heesta maxay noqon doontaa heesta gabagabeyn ugu dhigana waxa waaye hees aan markaas ugu talagalnay u qaadnay muusigisteheyga gabadhiisa aragsan ee markaas wadanka timid xamaray magaaladan Hargeysa ka timid magaaladeeda Hargeysa ka timid ee xaggan ku soo dhaweynayna ugu si qaas aan ugu qaaday magacadan waa aragsan aragsan Yuusuf Subhaane waxaan ku gabagabeynaynaa heesta aragsan iyo waliba codka halaasiga lahaa ee Dayxdal Nuurshe dawsho wanaagsan Araksanay Alayla
baad ku caanto inaan mudan ku daayasho ku daayasho loo istaagay baad tahay aragsanay qooniyo edebaad ku caanto inaan mudan ku daayasho ku daayasho loo istaagay baad tahay ayeeshe ayeeshe ogsuno aba iyo hooya kuwa mana guusho aflaxaada noloshiyo ayniga ku dhaafshe ayeeshe ayeeshe ogsuno aba iyo hooya kuwa mana guusho aflaxaada noloshiyo ayniga ku dhaafshe afku lebla yaashiyo isha nacabku waliga afku lebla yaashiyo isha nacabka waliga marna kuma arkaano arkaano dulxun kuma asiibte ifka nabad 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 ifka nabad ku siibyo afku lebla yaashiyo isha nacabka waliga afku lebla yaashiyo isha nacabku waliga marna kuma arkaano arkaano dulxun kuma asiibte ifka nabad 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 ifka nabad ku siibyo